waa xilli habeen ah, saacaduna ay tahay 7:00 PM oo xiran, waana habeen jimco ah oo aan ku laba qalbiyeynayay bari masjidka isbahaysiga miyaad ku soo tukanaysaa, mise xeebta liido ayaad isaga baashaal tagaysaa? Telefoonkaygii gacanta ayaa ii soo dhacay, waa shaqsi aad muhiim iigu ah oo aanba islahaa talo ma wacdaa, waana agaasimo ku-xigeenka warfaafinta qaranka. Telefoonkii ayaan qabtay salaan kadib waxa uu igu wargeliyay in saacadan la joogo madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo ay u socdaan magaalada Hargeysa, safar dhulka ahina la mari doono, si dhaqsiyo aana aynu u diyaar garowno aniga iyo dhowr wariyaal ah. Telefoonkana waa uu jaray, isla markiiba waan diyaar garownay anigoo wax cabsi ah ammaan la'aanteed ahayna aan ka walwal qabin. Waxaana in yar kadib ii yimid gaari si qaas ah ay u leeyihiin wariyaasha, sidii ayaan ku raacay. Soddon daqiiqo kadib waynu baxnay oo safarkii dhulka ahaa ee madaxweynuhu ku aadayay Hargeysa ayaa bilowday. Dadku waa ay wada cabsanayaan, ciidamada ilaalada madaxweynaha nin waliba qorigiisa ayuu dhagta haystaa, gawaaridu waa wada baabuuro cusub oo xawaaraha ay ku socdaan ma ahan mid la qiyaasi karo, laamigu inta badan waa dhisan yahay, qaybo kalena waa ay burbursan yihiin, oo marka aynu gaarno inta burbursan ee laamiga, siigada iyo leerka gawaarida ayaa isqabsanayay. Kolkaas ayaad isleedahay tolow caawa cirkii miya geeska dumay. Dhulka inta badan waa cidlo isugu jira kaymo iyo bannaan. Habeenkii oo dhan ayaynu soconaa, wax dhibaato ah oo aan aragnayna ma jirin. Garan maayo halka aan ka marnay beledweyn, sababtoo ah qiyaastii ayaa iga dhuntay mana jirto inta ruux ee aan halka wada gaari saarannahay qof igu dhaama aqoonta dhulka. Daal iyo wada dheer kadib oo aan marnay, waxaynu soo galnay dhul qabow oo roobaysan, saaxada cimiladiisuna tahay mid wanaagsan. Waagii ayaa dhac yiri ooga hore ee aroorta ayaynu kalahaad ku galnay magaalada dhuusa mareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Jawigu xilliga aan ku aadnay magaalada dhuusa mareeb waxa ay ahayd mid degan, dadkuna ay guryahooda inta badan ku jiraan, lana arkayo kaliya ilmaha yaryarka ee bannaanada ku ciyaaraya iyo haweenka oo adeeg subaxeedka u kalahayo. Ma jirto shanqar aan ahayn diiqa oo 4 jiho ee magaalada ka ciyaya. Xilliga magaalada bilicdeedu waa mid aad u sareyso, dhulku waa wada green cagaaran. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo horey uga warhayay safarka dhulka ah ee madaxweynaha ayaa diyaar u ahaa xilligaasi soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, isagoo diyaariyay halkii uu ka quraacan lahaa wafdiga madaxweynaha. Intii aan ku mashquulsareen quraacda, waxaa hal mar magaalada isxiray dad fara badan oo muujinayo taageerada madaxweynaha, sitana calamo qoyan iyo boorar lagu xardhay astaanta qaranka. Caruur, haween, waxgarad, dhalinyaro, aqoonyahano iyo dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin bulshada ayaa buux dhaafiyay hareeraha wadada dheer ee laamiga. Sameecado ayayna kor ugu qaadayeen heesta qaranka. Markii aynu bognay quraacda, waxaanu aragnay soo dhaweynta shacabka iyo rabitaanka midnimada dadku muujiyeen. Madaxweynaha ayaa wafdiga ka codsaday maadaama waqtigu ku yar yahay in uu hal mar lug ku dhexmaro dadweynaha inta uu ka gaarana salaamo. Sidii ayuu sameeyay madaxweynuhu, lamana qiyaasi karo farxadda ay qabaan shacabka. Dadka qaar ayaa katiinado dahab ahi qoorta u surayay madaxweynaha. Salaanta madaxweynaha ee dadka ayaana daahisay, waxaana ay naga qaadatay 30 daqiiqo. Mas-uuliyiintii Galmudug ayaana macsalaamaysay, iyagoo noo sheegay in uu waddanku yahay nabad, shakina uusan jirin, balse dhulku kala fog yahay oo safar daal iyo rafaad badani uu naga horeeyo. Halkii ayaynu ka soo kicitinay waa maalin jimco ah, dhulku waa mid roobaysan, cagaarka dhirtuna waa mid xad dhaaf ah, daruurta ayaa qarisay qoraxda, laamiguna waa liisho
tuulo kasto iyagoo aan war naga hayn ayayna soo mareynay safar qabow ah iyo jawi degan kadib waxaanu soo gaarnay xarunta maamulka Puntland maalin sabti ahayd madaxweynaha Puntland iyo dhammaan shacabweynaha reer Garoowe ayaa si diiran noo soo dhaweeyay dadku waa kuwa aad u faraxsan maamulkana ka daran mootooyin kala nooc ah ayaa ka qayb qaadanaya soo dhaweynta laamiga waxaa safan caruur iyo haween sita ubaxyo qoyan fardooley ayaa hadba baabuurta wafdiga hareer ordeysa maxabo iyo wanaag badan oo ay sameeyeen reer Garoowe waxaa wafdiga la keenay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garoowe halka oo madaxweynaha Puntland uu ku diyaariyay hilib iyo cuntooyin kala nooc ah hal saac iyo bar ayay nagu qaadatay joogitaanka Garoowe saacaduna waa 2 saac iyo bar subaxnimo waxaa bilowday safarkeeni dhulka ah annagoo ka holeelnay magaalada Garoowe oo xasuus gaar ah ii leh wadadu waa dhisan tahay dhulkuna waa cagaar biyaha roobka ayaa jiifo hareeraha laamiga waxaynu soo galnay dhul buuraley ah qurux badan caraftana aadan iloobi doonin dhirta ubaxyo ayaa saaran waxaana dusha sare ee buuraha ku arkaysaa geel iyo ari aan cadad iyo xisaab toona lahayn oo dhex siqayo dhirta socod dheer kadib waxaan dul istaagnay magaalada Laascaanood xilli maqribkii loo istaagay dadku waxa ay ka yaaban yihiin kolonyada gaadiidka aan tirada lahayn ee wafdigeena oo guuxooda iyo leerkoodu aad isu qabsadeen maadaama aysan war u haynin safarkeena cabsi ayaana soo food saartay dadka deegaanka isla markiiba qaar ka mid ah gawaarida gaarka ah ee madaxweynaha ayaa cirka u ganay fallaare loo akeysiyay calanka qaranka dhexdana ay kaga taalo xidig cadaan ah gaariga noo sida sameecadaha waaweyn ee la iskula hadlo ayaa ogeysiis bilaabay kaasi oo ah in uu socdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo dad u baahan dowlad iyo midnimo Soomaaliyeed ayay noqdeen reer Laascaano hal mar ayaana waxaa isqabsatay alalaaska mashxarada durbaanka iyo soo dhaweyn qeyro iyo qaya xambaarsan dadka qaar ayaa ooynayo maxabada ay midnimada qaranka u qabaan kaliya saqiir iyo kabiir dhammaan dadku waxa ay u soo daawasho iyo farxad tageen wadada dhex marta magaalada Laascaano oo uu dadku ku salaamayo madaxweynaha Buller ayay tuurayaan dadku waxayna ula mid tahay habeenkii dalku qaatay xornimada waayo 28 sano ma aysan arag madaxweyne Soomaaliyeed habeen nasasho ah kadib maayarka magaalada Laascaano oo ay weheliyaan dhammaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaano ayaa isu diyaariyay mar labaad soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya aroor hore maalin axad ah ayay hal mar ku waabariisatay magaalada Laascaano soo dhaweyn qaayo iyo qiimo badan waxaa la baajiyay ganacsiga waxbarashada iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha waxaana isqabsaday dadka oo dhammaan muujinaya dareen Soomaalinimo hareeraha wadooyinka ayay tuban yihiin dadku waxayna qaadayaan heesta qaranka calanka Soomaaliya ayay haweenku xirteen madaxda qaranka ee uu horkacayo madaxweynaha ayaa qof qof u salaamaya dadka maalinta lama koobi karin dareenkayga farxadeed waxayna ii tahay bog cusub oo ii gashay taariikhda maadaama meel aan wali ku haminin in aan tago aan joogo haddana ah bar la iga jecel yahay anigana aan jeclaaday dadkeeda dhawaqa rasaasta ayaa isqabsatay waana dabaaldeg ay sameynayaan ciidamada booliska ee magaalada Laascaano si wanaagsan ayaana looga sugootiyay magaaladaasi waxaana u ruqaansanay safarka magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Soomaaliland iyadoo ay jirto ogeysiin iyo wargelin la siiyay qaybaha kala duwan ee maamulka iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa safar qaatay 6 saacadood oo xiran waxaynu soo joogsanay magaalada Hargeysa inta aanan soo gelin magaalada dhowr iyo 10 kiiloomitir ayaa waxaan soo galnay soo dhaweynta shacab ay ka muuqato baahida dowladda
doonaya nuurka astaanta waddanka kuna heesayo heesaha qarankeena calanka baluuga ahna dhar ka soo toshay qaarna ay lulayaan calanka waxaana hal hees u ahayd madaxweyne soo dhawow kala go' ma lahayn ilaa magaalada Hargeysa dadku laamiga ay hareeraha ka taagan yihiin sawiranta madaxweynaha ayaa qof kasta heesita waxaan soo galnay qaybo cusub oo soo dhaweynta ah waxay isugu jiraan mootoley fardoley iyo dad ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka si isku mid ahna u muujinaya dareenka farxadeed iyo rabitaanka wadajirka ummada gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa nooga hor yimid ciidanka gaarka ah ee maamulka Soomaaliland kuwa oo salaan sharaf iyo soo dhaweyn qiiro leh muujinayo Madaxweynaha Soomaaliland oo soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha soo abaabulay ayaa sameecadaha codka kula hadlayay dadka waxaana uu ugu bishaareeyay shacabku in ay haystaan dowlad qaran dadkuna ay u baahan yihiin wadajirka dadkeena Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la hadlay dadka isagoo sheegay in lagama maarmaan ay tahay midnimada Soomaaliya hadalkiisuna waxa uu ahaa sidan hal dal baynu nahay hal dad baynu nahay hal diin ah baa naga dhaxeeyso hal midib ayaanu leenahay hal dhaqan ayaynu haysana waxa aan nahay dad tiro iyo tayo leh hadii ay isbiirsadaan wadan hodan ah ayaynu haysana waxa aynu nahay ul iyo diir seedi iyo dumaashi ayeeyo abti dad wada dhashay oo aan sinaba u kala go'ayn Soomaaliya hamidowdo Soomaaliya hamidowdo Inta kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa noo gudbiyay aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa halka oo lagu diyaariyay marti soorka madaxda. Ilaahay amarkii halka marka ay marayso anigoo run u qaba ayaan isiri bal gaariga ka deg lug ayaana ii laabantay waana ay jabtay. Xanuunkii ayaa hal mar isoo boodiyay waana toosay. Ilaan wuxuu waaba riyo sheekadaanina waxaa qoray Saabir Cabdiqaadir Warsame waad ku maadsantahay booqashadaada minnaha naga iloobin daawade in aad subscribe noo saarto channelka like aad saarto video-ga qaybta hoosana aad commenti ka dhiibato si aad noo dhiirigeliso mahadsanid